بسم الله الرحمن الرحيم. وانا جو احمد نور محمد عبد الله امان امده الصوماليات علماء ديدا يو وحقرت كيدا يو سياسيين تيدا ميل كستود جوكتان با وإن السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أحمد نور محمد عبد الله وحان سيدي آدي غبرتين أن شاء الله هاي أرمها سياسي غاه مركز إحساسي غاه لو باهن يا إن مركي ولا غاحد له إلى أركا تلانا كنيبتا أنا وحان سو قدبنا يا تلدا من مدى الصوماليات سيدا ايغو موقتو أنيغا دمان أمد الصوماليات ميل كستبه جوكته نيني فكرة دي سو كتشرتو إني ميدوبان أيان شعلهاي ويا أمده أردن بامانتا وحي أغور غور أيان أما أيو سعودان إني ميدوبان أيغو قروما كالغارة إني من نمدو دي كشغيان وحاوية سببها هدي عيسى صلاحين ريما مالها صلك وغور ري ومد وغور ري سوي شاقي وآه دوني دي بابا وذا مدو بيسا مدى كالي وحاوية أنيقا اسكمان هدلا هي نشر إغا وحكي يقام بان هاي مدى كالي وحاوية reer hargeysa maamulka hargeysa dowlad gaar ah oo la yimid iyo calan gaar ah oo la yimid ma jirin ee ummad Soomaaliyeed ee isticmaal haystay ee midowday bay ahaayeen hal calan baana meesha jiray ee laba calan ma jirin midda kale ma jirin afti shacbi laga qaaday shacbi walaal aha isla wada degana soo wada rooray ayaa isu yimid مدى صدحاد دولد حسلون او اي لاش حدلين لاش كيستين وحالا يسلا قرطي ما اي چيرين الدولد دي دحايا مركي اي بربورتي اي اي رادير انقوا قوصرنا تاسنا شرق عالمي اي وودي دا اي مدى كالي وحاوي اي اقول لبي شاكتان اي اقول لبتا اي dadka ku sameeyeen inta ay leegtahay iyo baaxadeeda in loo fiiriyo waa ay fiican tahay. Waxa kaloo sheegayaa waxaan ma iyaga qaba mise dad baa ku biirinaya oo baritaaraya oo arrintaa wata oo dalal aniga hadda afka aan ku dhufanaynin ay dabada ka wataan cilmiga iyo garashada iyo fikirka wanaagsan uu noo sheegaya Allah uu naxariistay Cabdullaah Yuusufna kiliibyadiisii ugu dambeeyey oo uu hadlayay oo uu Itoobiya iyo arrimaheeda iyo waagii jabhadaha waxa uu sheegay aad kiliibkaas ka helaysaan oo aniga aan la iga baahnayn afka inaan ka sheego. Waxaan kaloo sheegayaa aniga waddanka Soomaaliyeed markaan soo aruuriyo isku soo xaaro waxaan qabaa inaan lala shirin oo aan dibadaha lagula shirin meel kastoo adduunyada dibadaheeda ah inaan lagu shirin. Ummadda Soomaaliyeed gudaheeda ayay wax ka dhaceen, dibadda waxba kama dhicin. Waa in lagu shiraa waddanka gudihiisa culimmada iyo waxgaradkaana la shiraaya, siyaasi xataa lama shiraayo. Waa culimmada iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed ayaa dadkan in loo miir celiyo, caafimaadkana lagu soo celiyo, meelo badanna wax laga tuso weeye. Waxaan idin sheegayaa aniga kolba aragtidan haddii aan la raacin, dariiqan haddii aan la raacin ee la jiidjiido, annaga ayaa waxaan suubinaynaa wax la yiraahdo xoogo tusaalays sidii dowlado isu yimid camal baad ka dhigaysaan
arrintan hadda ay sheegayo dhan baanan cagta ku dhufanaysaan oo taariikhiga ah oo dhacday oo caalamiga ah oo cilmiga ku fadhida. Marka waxa weeye yaan lala hadlin oo siyaasiyuusan la hadlin, ha la hadleen culimada iyo waxgaradka dadkan in loo dhimriyey rabaan, si fiicanna in wax loogu sheegay rabaan. Waa dad wax badani ka maqan yihiin, isla markaasna dadka siyaasiyiinta ee hargeysa jooga kulligood waxay rabaan in ay gacanta ku haystaan shacbiga, inay halka xukun jacayl. Anigaan hadda hadlaya nin xukun u baahan ma ahi, xukun oo dhan ilaahay baa isiiyey, waayo haddii ilaahay garasho isiiyey xukun ma u baahni. Waxa weeye inaan hadlana waa waajib, maadaama aan ahay nin aragti ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo barwaaqadeeda qaba, inay barwaaqo gaadho, sharafteeda iyo karaamadeedana ilaashato, qarannimadeedana ilaashato, maatadeeda iyo caruurteeda iyo xoolaheeda iyo dhulkeeda ballaaran oo wanaagsan oo ilaahay siiyey inay dhowrato. Marka waxaan leeyahay yaan la gelin, yaan la gelin, haddii kale arrinta beeldheer ayaa laga raadinayaa. Hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa arrinta iyada ah, ha la faafiyo marka ayni soo gaarto, ha la sheergareeyo si loo wada ogaado. Aniga sidaasaan ku talinayaa. Soomaaliya ay waa idin wada jeclahay, ka ayni leeyahay oo arrintan iyada ah loo kaco, hana laga wada hadlo. Arrintan ha la joojiyo, la leeyahay waa lala shiraayaayo, waa lala hadlayaa. Culimada iyo dadka waxgaradka ah keliya ayaa la shiraaya, waddanka gudihiisaana lagu shiraaya. Dibad laba dowladood oo ajnabiya ayaa ku kala shira. Soomaali Soomaali waaye, way dhammaatay. Waa Axmed Nuur Maxamed ninka idinla hadlayaa. Hadalkayga qiimeeya haddii aad qiimeyn weydaan, haddii aad qiimeyn weydaan. Anigu markaan dowladdan la hadlayaa, dowladda haddaad hadalkayga qiimeyn weydaan, Soomaaliya idinkaa kala qaybiyey, Soomaaliya idinkaa kala qaybiyey. Hadalkaygaanu wuxuu ku fadhiyaa hadday tahay diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, iyo hadday tahay sharciga caalamiga ah, iyo hadday tahay ummadda Soomaaliya isku keenkeeda. Intaba meelo badan baan wax ka eegay. Waxa weeye dad badan baana ila qabaaya, fikraddaa shaki igama jiro, waayo keligay aniga aqoon ma lihi. Ilaahu Soomaaliya badbaadi, ilaahu Soomaaliya isu keen, ilaahu midnimada ka shaqaysii, ilaahayow dadka cabursan oo cabburka siyaasadeed lagu hayana ilaahu hawada fiican usoo geli. Waxa weeye ka baxaynayri waa ogtihiin, waa la socotaan arrimaha adduunyada oo dhan ilaa aadan ilaa waqtigan soo dhacay. Joojiyaan inayri waxa kan, ha la joojiyo ummaddana gudaheeda arrimahan ha laga dhammeeyo. Sidaas ayaan aniga ku talinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Maxamed ninka idinla hadlayaa.